Salaamu Allaah calaykum kulanti wacana wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo kuna soo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo galabnimadan maanta ka daawan doontaan xarunta telefishinka Star uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiin doonaa haddii Allah awood liyo ogolaado aniga Yunis Cabdiraxmaana. Qodobada wararka galabteeda ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: xukuumadda Soomaaliland oo ka hadashay in la joojiyo xuskii munaasabadda 18-ka Mey sababo la xidhiidha abaaraha xooggan ee ka jira dalka. Xubnaha ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa maanta ka furay xafiis ay uu ku yeelan doono xisbigaasi degmada Daaresalaam. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Saaxil ayaa ku baaqay Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland inuu waqtiga u kordhiyo muddada qaadashada kaarka codbixinta. Wasiirada Wasaaradaha Cadaaladda iyo Ganacsiga ayaa soo kormeeray deegaanna ka tirsan gobolka Saaxil oo ay ka socoto qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka Soomaaliland. Cabdilaahi Dahab oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay xarig loo geystay. Agwaan Farxaan Ismaaciil oo la hadlay telefishinka Star ayaa beeniyey warar ay qoreen warbaahinta qaarkood. Markaanu dibadda idinka hayrana daawadayaal, waxaa ka mid ah: militariga dalka Maraykanka ayaa ka hadlay qaabka uu shaqaynaya hannaanka difaaca ee gantaalaha waqooyiga Kuuriya. Dowladda Hindiya oo ka hadashay dil loo geystay laba askari oo ka tirsan ciidamadeeda oo ay ku eedeeyeen dalkaasi Pakistan. Daawadayaal, intaasi waa qodobada wararkayga ugu doorka rool leh. Xuseynta inaanu gelin qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ku soo dhawaada qadar xayisiisa.